wallahi maya waxyaabaha umfajca laho ana waligeena ku riyoonay kamid tahay maxaa yeelay saad ogtihiinba dowladda soomaaliya qaranka soomaaliyeed iyo ethoobiya cadaawo fog ayaa dhex yiilay marka taariikhda inta hadda lagu hayana weli fursad uma helin ethoobiya inay waddanka soomaalida soo gasho ama ay caasimadaba timaado annaga meeshaas ay shacabka soona ku dhibaatayso marka runtii waxaan hor ugu riyoonaynay ma ahan laakiin haddii wax alla qadaray uun kamid noqoto waa timiday waana dhibkaasna waa ka geysatay ahay wallaahi waxay noogu muuqanaysay arrin mahadha ah oo masiiriyaadka iyo ummadda soomaaliyeed qarannimadeedii meel ka dhac ku ah waxaan la qaadan karin bay aheeday laakiin haddana arrintaasu rag soomaaliyeed oo weliba raba inay magac ku yeeshaan shacabka soomaaliyeed ayay ku jirtaa mataqaanaa ee diiwaankooda ayagaa maaragtay mustaqbalka fog iyo midka dhow labadaba soomaaliya u aanay doontaa marka annagana haddii saameynta inagu yeelata runtii midaan qiimey karna ma ahan waa ka xunnahay waana arrin aan soomaaliya meelay joogtaba qaban oo weliba aan leeyahay mataqaanaa waxay noqon doontaa wax layska dhaxlo oo qof waliba uu maaragtay muxuu ahay dareenkiisa boqolkiiba boqol aathaar xun ku reebo waxaanu isleenahay soomaaliya ina maal cusri yusran waxaa la gaaray waqtiga maaragtay muxuu ahay guushu ay ku soo dhoweyd midda kale waxaad og tahay kulumaa markastoo dhibka uu bato haddana farajka inuu soo dhawaaday saasaa mataqaanaa taariikhda islaamka iyo midda kaleoo khayrkeedu intaba noo sheegay marka waxaan rajeynaynaa dhibaatadii faraha badneed oo lasoo maray oo dadka iyo dadkuba soo mareen waayo arrimada laga dhaxlay in maaragtay maanta wax badan laga faa'iidi doono saasaan aaminsanahay waxaana aaminsanahay soomaaliya inay maaragtay ku dambayn doonto barwaaqo iyo deganaan iyo system laga raalli yahay oo dadku ay maaragtay doortaan oo weliba aan jecelnahay inuu ku fadhi doono shareecada islaamka marka sidaasaan u rajaynaa soomaaliya waxaana leenahay waqtigeedii waa dhow yahay Yeah.